gobolka minnesota 13 qof oo soomaali ah oo wax sawira ayaa soo bandhigay farshaxano kala duwan oo qaarkood ku saabsan yihiin dhaqanka soomaalida iyo weliba ciyaaraha gaar ahaana ciyaarta jarta oo aan soomaalida qurbaha degana aanay weli soo bandhigin warbixintan waxaa minneapolis ka soo diray wariyaheena maxamuud mascade bandhig farshaxan oo uu soo agaasimay guriga farshaxanka soomaaliyeed ee soomaal ayaa tan iyo bartamihii bishiina dhaaftay ee julaay ka soconayay magaalada minneapolis ee gobolka minnesota bandhiggan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado farshaxanka soomaaliyeed islamarkaana lagu soo bandhigo waxyaabaha ay soomaalidu gaarka u leedahay kaamil xaydar waxa uu ka tirsan yahay guriga farshaxanka ee soomaal waxa uuna ka mid yahay farshaxanyahanada farsamadooda soo bandhigay waxaan doonaynaa aan raadinayna inaan dadka kale soomaalida farshaxanka sameeya inaan ku abaabulno sida ay u sameeyaan una soo bandhigaan farshaxankooda saada arkaysaan meesha waxaan keenay 13 qof oo farshaxanista ah oo dadka wax sawira ama wax paintgareeya ama yacni sheeg ama dhismaha iga dambeeya haddaa dadka qofkii sameeya oo aniga oo kalaada sameeya SYLkii marka waxyaala badan dadkii waxaan rabnaa inaan isku keenno la dhiirgeliyo inay wixii ay ahaayeen farshaxan inay soo bandhigaan ummadda soomaaliya soo bandhigaan farshaxanyahanada kale ee ka soo qayb galay bandhigan waxaa ka mid a khadiije maxamed muuse ani laba waxaan ku lahaa labada waxa waa ciyaaro oo soomaaliyeed mid oo la dhaho gariir iyo mid jar la dhaho ciyaaraha gariirka iyo jarta ee khadiije barnaamijkan uga soo qayb gashay ayaa ka mid a ciyaaraha aan qurbajoogtu kala soo tallaabin badaha ee dhulkii soomaaliyeed looga soo tegay waxaana khadiije maxamed muuse ay tilmaamaysaa waxa ay ku dooratay inay ciyaarahaas uga qayb qaadato bandhiggan noocyada kala duwan ee farshaxanka markaa kuwa ka fikiraaya games ama ciyaaro ka fikiraaya laakiin markaa kasii fikira waxay noqotay inaa ciyaaro oo soomaaliyeed ee dadka soomaalida fahmayaan ay ciyaari karaan badanaana waxaan suubinno waxay leedahay soomaali loogu talagalay soomaalida waxyaabaha ay suubiyaan soo marka waxaa ka fikiraya wax dadka weyn ay ciyaari karaan ee ciyaalkana la ciyaari karaan muddadii uu socday bandhigga farshaxanku waxa uu soo jiitay jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolka minnesota iyo qaar ka mid a bulshooyinka kale ee maraykanka ah khaasatan kuwa xiiseeya noocyada kala duwan ee farshaxanka waxaana jaaliyaddu ay bandhiggan u arkaan inuu sawir fiican ka bixinayo aragtida laga haysto soomaalida oo mararka qaar gobolkan aan sawir wanaagsan laga bixin danjiraha soomaaliya u fadhiya maraykanka axmed ciise cawad oo ka soo qayb galay kulan ka mid ahaa bandhigga farshaxanka oo v o a la hadlay ayaa bogaadiyey farshaxanyahanada soomaaliyeed waxa uuna carabka ku dhuftay in bandhigyada noocan oo kalehi ay sare u qaadayaan magaca soomaaliyeed xilli ay soomaalidu ka soo kabanayso dhibaatooyinkii laga dhaxlay colaadaha waxaasoo dhan marka waxay muujinayaan dadka soomaaliyeed kow inay ummadda adduunka la mid yihiin aysan waxba ka duwanayn maraykanka ingiriiska swidhanka maaratay ummado kaleeto sidoodoo kaleeto ay u cabiri karaan hal-abuur fiican iyo in dadka soomaaliyeed ay la mid yihiin ummadahaas oo kaleeto oo wakhti dhib badanna ay soo mari karaan kana gudbi karaan guriga farshaxanka soomaaliyeed ee soomaal ayaa higsanaya inuu hoy u noqdo farshaxanka iyo hiddaha soomaaliyeed isla markaana ay ku soo hirtaan dhallinyarada jecel inay horumar ka sameeyaan qaybaha kala duwan ee farshaxanka maxamuud mascade v o a minnesota